حساس الله يلعن عمرك يا مان. بسم الله الرحمن الرحيم وعن او ونكسن داود يال ادل هانتين با ميل كاستا او نغا داوانيسان ان اصحاب ربنا ايا طبعا ان فيليا ان برامج كاي سوغيان واك عور دارنينا ان وحين ضافني خليقي ساعدي برامج كا داوان لهيدن ان سيدان هرب ان كو شيغنينا عاو برنامج كو وها او كسابسن هي اذاعتي هون افريك او كميد هيد اذاعتي كهول غلي جيري مغالده مقدشو عاصمه ودنك سوماليا aw een waxaad wajiyo daawad doontaan wariyaal badan oo aad horey markaa codkooda u maqli jirteen laakiin laga yaabo qaar kood inaad wajigiina wajigooda aadan hor u qoonin sidoo kale waxaad codkala doontaan mid ka mid ah masuuliyiintii idaacadda Horn Africa ee magaalada Muqdisho oo isaguna markaasi barnaamij halkan barnaamijka naga qayb gali doona dabcan een wariyasha hadda barnaamijka naga qayb galayna waxaan u sheegayaa in linkiga barnaamijkan laga daawanayo live ka ah aad keli kartaan en Facebook geyga en profile kiisa sidaasi oo ah halkaasi oo ah meesha ay dadku ka daawanayaan en waa tahay en ku soo dhawaada barnaamijka en dhamaantiin waxaan jeclahay bal inaan ka soo bilaabo en Farax waxaan maleynayaa Farax Beerey waa tahay en Shadiya aan ku bilaabo Shadiya xaqiiq joogtaa bal magacaaga noo sheeg oo si marka dadweynahan u maqlaan magacaaga saddexan magacaygu waa Shaadi Maxamed Cabdi waxaan ku noolahay magaalada Liraado Breeda gobolka Barbaande ee dalka Holland waa tahay Maxamed waa maqlay Soomaan waa tahay en sunni haye sunni xagee joogtaa door marna waan ku yiraahay xagee joogtaa dadku ii ogaadeen aniga waxaan joogaa Norway gaar ahaan magaalada Liraada Kristiansand waxaan jeclahay qof walba barnaamijkii uu sii deyn jiray idaacadda Horn Africa sunni barnaamijkii sii deyn jirtaa adigu aniga waxaan aan ku ahaa oo aan tabi jiray barnaamijka ciyaaraha ama sportiga idaacadda Horn Africa ama Capital Voice ama TV ga Horn Africa ee had ayaa ciyaaraha u tabi jiray oo ciyaaraha u sheegi jiray ama sportiga sida loo yaqaan qaybiisa kala duwan marka ila muddo todoba sano ah ku dhawaa hadda waa joogay waa taa Shaadiya Ibrahim kee sii deyn jirtay soo kooba aniga waxaan sii deyn jiray barnaamij la dhigi jiray Amura Haweenka oo ka bixi jiray idaacadda Capital Voice Horn Africa Capital Voice waxaan ka akhrin jiray warka saacadda Horn Africa waxaan ka akhrin jiray maalmaha qaar warka TV ga warkaan ka akhrin jiray barnaamij qaar sida sahanka bulshada waa qaban jiray waa taa Firdaws adiguna waxaan ka yar cudur daaranaya Firdaws codkaaga aniga Firdaws Cabdulla ayaa ka hadlay ee ayaa ee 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 انا محمير محد سي دين جرت ادو حقينا جوكتا انا وحال يرادا انا محمد يره ان هون فيق وحان كسي دي جري برنامج كي يرادو هوانكا يو نولشا ان سدو كلا وحان كميد اها ريبورتردي ورك بنانكا كين جري ان كابيتال فويس ان وحا وح كاسو ساري جري ام با قيب كا اها برنامج كي ديشا اي مانتا ان سدو كلا برنامج لي جري بربارتا وحو اها برنامج كي ام با كبلاوي waa abdullahi aan kala qayb waa yahay wa ku soo laabanay abdullahi jaamacadiguna waxaan salaamaa dhamaan asxaabta wajiyadooda caawa dhamaantood aan si laaf ah u daawaneyno magacaygu waa abdullahi jaamac waxaan joogaa wadanka holan magaalada dahasaysti oo ka tirsan gobolka bartamaha ee utrecht waxaan wax ka soo saari jiray waxaan ka sii deyn jiray barnaamijkii madasha Horn Africa sidoo kale waxaan soo saari jiray oo aan sii deyn jiray barnaamijkii kulanka saxaafadda maalinta qamista todobaadkii mar bixi jiray iyo sidoo kale barnaamijkii falanqaynta wararka ee subax kasta warka ka dib bixi jiray aad iyo aad waa tahay waxaan soo laabanayaa Axmed Jaakad iyo Xasan Xuseen oo isla fadhiya oo Turkiga jooga sidii waa maasantay adiga iyo asxaabta kale ee Horn Africa wajiyadooda waqti hore ay soo keen dambays runtii aad baan u salaamayaa iyo waliba mas'uulka dulcad qaybta Horn Africa ayaan in badan ka shaqeynayaa qaybta xisaabaadka isla markaana wararka waxaan ka akhriyay iyo barnaamijkii ogeysiiska ee dhahda intaba ee shirkadda warbaahinta Horn Africa
waa taay maxamed saxuudi oo ah qofka noogu yar hadda intayna qad ku jirnaa nairobi uu joogaa maxaad adigu idaacad ku samayn waxaa ka mid ahay farsamayaqaanada idaacadda honafig waa taay waxaan jeclaa markaan ku soo dhaweeyo dulcad dulcad intaasoo shaqaale ah oo ka tirsanaa idaacaddii honafrig ayaa qadka ku jira oo life loo daawanaya hadda maxaad adigu odhan lahayd ku dhaad runtii horta aad baan ugu faraxsanahay intaas oo shaqaalihii honafrig ah ayay maantay macaawaaway maanta waxaan uleeyahay xilliyo kala duwan baa kala joognaa adduunka daafiisa marka taas in ay khadka ku wada jiraan oo ay weliba technology advanceda ay ku wada xiriirayaan waa ka xumahay inaysa aniga ii suuro gelinin inaan computerkaygii hor fadhiyo howlo shaqa ah awgeed oo ku jira waqtigan waa salaam iyo horta gidigood raggan asxaabta ah horta sida iyagu isugu sheegeen anaan isugu sheego waa nin la yidhaahdo injineer maxamed maxamuud cilmi dulcad dadkii aasaasayaasha ahaa ayaana ka mid ahaa wanafe marka waxaan horta rabaa inaan iyaga wada salaamo dhammaantood salaan kal iyo laab ah ayaan idinku salaamay oo salaanta muslinka ah in gacantayda iyo fakerkayga iyo wejiginaaaay laakiin adduunka iyo waxa ka dhacaya hadda noo wada jiyay markaan intiinaan aan onlineka ku wada jiray idin salaamay waxaan salaanta kusii gudbinayaa intii kale oo horafay ka shaqayn jirtay oo maataqaana adduunka jacaladiisa kala jooga soomaaliya iyo meel kasta waxaan kala salaamayaa soomaaliyeed oo daawanaysa iyo dadkii la tegaysan waxaan rabaa inaan hadalkayga hal mar israacsado maadaama dhalaal iiga dhegan yahay hawlo waxaan rabaa inaan idhaahdo honafrig taariikh weyn ayay soomaaliya soo marsiisay oo dhexalgal ah oo ah midyadii ugu horreysay oo maqal iyo muuqaal ah oo soomaaliya wax dhexalgal ah ugaga tagta waxaa ugu weyn ay uga tagtay inkastoo aysan maanta hawada ku jirin waxaa weeye human resourcega ugu tirada badan ee ka shaqeeya midyada soomaaliya meesha ay ka soo aflaxeen waa honafrig in ay tababartay iyo in shaqaale u noqday intaba way ka mid yihiin maamulada iyo departmentyada waaxyaheeda kala duwana ka soo qayb qaatay arrintaasi waxa weeye waa hawl weyn oo honafrig ay soo qabatay ayna ku mataqaanaay baansan tahay waxaana anagu aan rabaa inaan idhaahdo iyaga iyo ummadda soomaaliyeedba wax weyn baa iska digin mustaqbalkiina dadkii loo qabateen waxaan ka xumahay honafrig oon maanta hawada ku jirin oo maanta xataa haddii ay suuragal ahayd kaydkii iyaga ay intaasi oo shaqa ay ka tageen uu noqon lahaa kaydadkii xataa laga yaabo inuu ka badnaan lahaa kaydkii soomaaliya oo laatan sana jirtay kaydka ay samaysatay karti ka badnaan lahaa laakiin waxaan rajaynayaa wixii laga caymin karo intiinaas fariinta aan idiin diraya waxay tahay wixii laga caymin karo oo aad ama heli kartaan ama aad haysaan ama aad gargoogteen in layswada wargaarsiiyo oo la aruuriyo oo maataqaana dalka iyo dadka ayaa leh loo soo celiyo honafrig iska ma laha waxaas waxaa iska ummadda soomaaliyeed ayay u tahay wixii gabayo iyo heeso iyo suugaan iyo maataqaana waraysi iyo maataqaana dadka wacyigelin ahaayo dhan waa hanti ay ummadda soomaaliyeed leedahay archives baa la yidhaahdaa archivesna waxalle waxa ku jiraa waa ka qaalisan yihiin markii lasii tabinayay iyo wax ku oolka ay ahaayeen labaatan sano maasanad kusanka kas iyo dambeeyo oo jijiraan ba ka sii qiiman badnaanaya intaas marka haddaan aan intaa idhaahdo waxaan rajaynayaa idinka iyo inta kale oo na dhegaysanaysa oo ah bahda wanafrig oo aan ogahay maanta inay ka shaqeeyaan midyada adduunka oo afka soomaaliya ku hadla oo meel walba iyo qaar badan oo luqadaha adduunka ku hadla ama ah websiteyada amase ah raadiyaal ama telefishina adduunka ka shaqeeya oo ay ugu weyno ay ka mid yihiin raga boqoraadka iyo gudaha boqoraadka ay ka mid yihiin sida bbc voice of america soviet unionka soomaaliya ka soo baxa kenya ethiopia jibuuti somaliland intaasoo dhan iyo inta kaleo af soomaaliya ku hadashay inta dhegaysataba ay ku baahsan yihiin waxaa idiin wax isjecel inaad isku sii xirnaataan oo aad maataqaana la socotaan oo isogaataan waayuhuna sida ay hadda yihiin waa iska bedeli
دونه إن شاء الله. مرجع محاسسين أرانوها ومهددين هنا فريقنا أوشي هاي كبطي ولكم عصان تهي أنكونا وحان سوسي دونه إنا ننغونه تدريو السعودة وشي كلاو إنتا كديرا هذا وأتفالا ورفنا كبطاقنا هدي إلى أي رهضة وشي هاي نغونا يسو أغلها مكلاوي جات ديب أيان إذن كلا سوسي رسين دونه هدي إلى أي رهضة إنتينا سيكار أكتوبغال أكبها أولي باكين أنو سلطة أنو وأنو مركز تريرين aku perhatikan ini an malay ay an timah tapi nak kaya an tuwer kena apa dan tu kita alat sebab tu juga pemakan sampai an kuat tu ni ke sudah wujud pemakan ay apa dan juga ay nol lego kalu an kah nak wahyalah lek pada wahyalah an an sampai an susu an wuli an wal jalan makan ada kau bersegera curi segera hanya tidak di alai ya sok an ay kena bersegera mula mula curi mula halap mula mula sekarang mula sekarang waataay aan maxamed aan waxaan jecelahay markaas aan hadeesan wax su'aalo wariyashu inta si kasto su'aalo ay san jirin haday wax tala ah ama ay soo jeedinayaan inaan hal mar u bandhigo aan haye sabay wax ma jiraan oo tala soo jeedina ama maxamed la wadaagaysan inta aan shan daqiiqo waxaan maleenayaa hadii suurtagal tahay hal su'aal ayaa dadku inta badan weydiyaan ayaa waxa weydiilaa runtii dulcad waa ku maqlaya su'aashaas waxay tahay mar walba waxaan la weydiiyaa idaacaddii Horna Freek goorma dib loo furayaa ama aad goorma dib u furaysaan marka bal rajo intaas la eg haddii mar uun uu ka dhawaajin lahaa wax uun jawaab rasmi ah oon dadka siina ayay noqon lahayd sidaan isleeyahay aadan kaaga ma jecelinayna kulliba qaybta dambe waa maadsan tahay maxamed waa tahay farax roble farax berry ayaa isna qadka ku jira farax balan ku soo dhaweeyo dabcan farax halkan waxa wada joog sida aad daawanayso shaqaalihii on freak saaxiibadii aad muddo markaasi isla soo shaqeeyay oo hadda laakin adduunka meelo badan ku kala faafay maxaad oran lahayd maalin loo dhiga ma jirto maxaa yeelay dadka qaarkood ilaa shan sano lix sano isbaan arkin aad ugu faraxsanahay farax hadoo iga raali xoogaa waxaa la leeyahay codkiina si fiican uma maqlayno codkaaga ma la maqlaya gaaban yahay laakiin aye marka waxa farxadda kaliya meesha aan ka taarka waxay
farxad ay noo tahay inaan maanta halka farax farax waxaan ka cudur daarinayaa inaan la maqleynin codka waxaan jeclahay bal inaan siiyo canab maxamed yare oo ingiriiska joogta canab haye maxaad ku dari lahayd farax uuna dhegaysanaya kulley waana maqla horta caawa barnaamijkan sidii oo aqabata aad baan kaaga mahad celinaynaa wax walbo aan ka hadli lahaynba waxaa ka qiimo badan sidoo faarax beereyba u sheegay kulankeenaan caawa markaan firdowso arkay cabdulaahi shaamaca arkay aniga faarax darisaan banahay maxamed sacuudi sunni dadka dhan jaakad xasan xuseen shaadiyo annaga dhan markaan kulannay wax walba taasaan la siisan waxaan soo xasuustay markii honofrey galabtii shaqada aan dhameyno oo meesha derbiga ah lasoo fadhiisto shaahaxalwa wada cabi jirnay iyo miriskii cali iyo waxyaaba badana caawa qalbiga kusoo dhacay waxaan maleynaa caawa inaa farxad la seexan waayo waxa loo dhiga ma lahan caawa kulankeenaan marka waxaan u arkaa kulankan inuu yahay mid loo baahnaa ayna tahay inaan sii xoojino oo bishiiba mar aan is aragno ugu yaraan su-aashu waxay tahay ma idinla tahay ka wariye ahaan shaqaalihii honfrig halkan caawa ku kulmaya in honfrig markaad la sheekaysteen dadka asxaabtiina idaacaddii ma la tabay oo misleedihiin marba haddaad qurbaha timaadeen dadkii waddanku jooga waa idin tabeen sunni inkastoo jawaabtaas liiga lahaa dad badan oo iga mudan ay joogaan haddana runtii way taha waa sax dadku inta badan way ku weydiinayaan honofrig xaggii ku dambeysay honofrig goormaa la furi doonaa dadku inta badan wayna weydiiyaan maxaa idaacaddii ku dhacay wariyaasha way kala tageen goormaa soo laaba doontiin inta badan dadku qofkii aragtid ama aad ku kulantiin qadka internetka ama si kale ku kulantiin ama haddii aad jid ku kulantiin ama kuwa isku magaaladan joogtiin oo hadda norway oo kale dadkaas la joogna oo kale way ku wada weydiinayaan maxaa ku dhacay marka waa wax inta badan soo su-aala inta badan soo noqnoqdo waaye laakiin jawaabaheeda runtii ma ahan kuwa iska fudud hore aad ka jawaabi karti iyo waa wax qadar alleh inkastoo iskaga xiran tahay haddana waa wax macquula in intaana wariyaa oo hal meel ka wada shaqeyn jirta ay mar kale haddana hadday suuragal noqoto ilaahay uu qadiro in ay is arki doonaan ama is arkaan haddii soomaaliya ama nabad wanaagsan ay noqoto oo meel kale ama meel kale ama duyadan dhinaceeda kale inay meel ku kulmaan hadday dhammaantood is arki waayeen xataa waxaa laga yaabay in qaarkood ay meel ku kulmaan ama qaarkood ay meel ka shaqeeyaan kolleyba dad badan oo hadda meeshan ku jira welis xaafadda kama lug bixin waxaan rajaynaa inay jecelyihin inay heer wanaagsan ka gaaraan ama siday noqotaba ay noqon lahayd inay weli sii wadaan mihnadoodii ay muddada badan kusoo shaqeynayeen marka runtii waa jeclahay in qayb ka mid a haddiise dhicinba iyaga dhammaantood ay garoomada qaarkood ka fariistaan in qaarkood kale ay haddana garoomada isku arki doonaan garoomada ciyaaraha barnaamijkii ciyaaraha shaadiyaay waa mahadsantiin horta cd adigaan kaa bilaaba aadaya waa mahadsantaa because dadkaan oo dhan caawa meeshaan adigayaa isugu keenay dhammaan waa idin salaamayaa asxaabta honofrig sidaan noogu xiisteena idinkugu xiisnay horta su-aasha taagan waxay tahay markaa internet gashid anigi su-aasha wadnaqabadka igu noqoto inta badan ma jaad gareeyo online ma noqdaba su-aasha ugu badan waxaaba qof kasta wuxuu iweydiiyaa ma laga yaabaa inaan codkiini dib u maqalno oo honofrig la furo aniga jawaab ma siin kara because honofrig aniga iskama liiso maa laakiin rajada keliya aan siin kara waxay tahay insha allah waa la rajayn doonaa laakiin haa ma dhihi karo daraad waxaan facebook ku arkaay wiil kusoo qoray wuxuu yidhi bishaan oo kale honofrig waa wiilka isoo xasuusiyey wallahi qof kale qof xataa ka shaqeeya honofrig ba dadweynuhu ka mid ahaa wuxuu yidhi honofrig waa la xusi jiray sanad walba bishaan oo kale xuska waa la qori jiray laakiin maxaa tacsida loo qori waaye maxaa loogu tacsiliyadeen waaye honofrig micnaha wuxuu la jeedaa maadaama honofrig ayan hadda shaqeyn idaacadda keliya ee magaalada muqdisho birmo ka ahaydna ay ahayd maadaama dhib ku dhacay lagu kala tegay albaabada laysugu xiray maxaa loo xusi waaye sanad bishaan dadku xasuusinaaye marka wallaahi kolley insha allah waa rajaynaynaa inaan farxaddii hore iyo sidii canab ka dhawaajisay shaahi xalwi iyo briiskii cali mar dambe aan isla cunno insha allah aad iyo aad waa tahay shaadi waa mahadsan tahay sidoo kale barnaamijka waxaa ka qayb gelaya asxaab badan oo runtii xasan xuseen oo kale oo ahaa farsamayaqaankii idaacadda iyo tv-ga honofrig oo isaguna markaas barnaamijka ka qayb gelayay inkastoo noo waqtigii iyo maaragtay noo suurtagelin waaye faarax aan kusoo dhaweeyo faarax bal markaan codkaaga aan tijaabino maxaad intaa ku dari lahayd adigu ka faarax ahaan
الو فرح هذا ما تحما ان عودك مالك ادمغلي ويسان مالك هذا في عيني هذا والله مغلى فرح فرح ليش نسيو كولابس عبد الله جامع محا انا اصول ابنا يا مسعود iyo Fardosiyo Abdullahi Jama ah wa marka horta waxaan sidaan markii horeba ku bilaabay aan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay caawa aanan runtii la soo koobi karin intaan oo shakhsi oo wajiyal ah oo runtii maalin kasta aan ku jirno Honofreek inaan ku kulanno marka la qabto online iyadoo waliba dhamaan qof kasto Honofreek ka tirsanana oo si toos ah noo daawan karo marka arintaas waxa kaliya aan ku qiimeyn karo waa in wali ay meesha ka muuqato inaysan Honofreek wada baabi'in ilaan waxa hore loo yiri fikir ma dhintay waxa baabi'i kara kaliya waxa jira ama waxa taagan hadii Honofreek hawada isan ku jirin macnaheedu ma aha fikirkeedii iyo go'aankii markii hore lagu gaaray in media xur ah markii ugu horeysay Honofreek laga hirgeliyay inay baabadeen maaha waxaan cadeyn u amaanta in intaan oo Honofreek isku baratay family ku wada ahayd oo qoysku ahayd oo isoo timaaday iyaga intay is aroosayaan oo wada kulmeen ay runtii deer u yihiin inay wada hadlaan ay haddana saas ay tahay raggii soo alifay fikirkan wanaagsan ay raadiyeen ay tusayaan markaas in xataa fikirkii maanta uu iyaga gaar u ahayn sida Dulcad uu noo sheegay oo ahayd in maanta waxa Honofreek sameysay iyo kaalintii ay ciyaartay inay tahay wax bulshada Soomaaliyeed oo dhan ay u dhaxeysa wax ummada ay wada leeyihiin taasna waxa laga garan karaa isla sida ugu sahlan oo dhamaantiina u fahmi karno waxa ay tahay inaan maanta anagay isu imaanay dadkii markii hore fikirka noo keenay Soomaali media xura keenay hor nafsadoodii u huray qaarkood runtii aan isleeyahay nafsadoodii ku waayay inaan inta raadina iyaga xataa u sheegnay inay ay Honofreek tahay wixii la soo geliyay iyo dadaalkiina la geliyay hadii waxaan u maleeynaa badankeen inaan Honofreek ay ahayd meel kuliyado shaqada iyo waxbarashada labadaba isku dhex socotay qaarkeen oo badan horta si toosan tababar ugu qaadano oo qaarna aan isleeyahay dad badan oo media hore anaga naga horeeyo aqoon badan u lahaa sida Faarax iyo Jaakadi aqoontooda inta la yimaadeen ay inta kale yariireedo markaas soo kiciisay ay maalin kasta wax bari jireen marka Honofreek waxa ay kulliyad shaqada iyo runtii waxbaridaba hal mar isla waday oo hal waqti wada qaban jirtay markii dib loo fiiriyay sida ay ahayd marka wax aad loogu farxo waxaan isleeyahay markay noqotaba inay maalin dhici doonto su'aashan dhamaantiin aan weydiinaysaan dadkana ayna weydiinaynaa inaan u gudbin doono ama aan ka qancin doono bulshada Soomaaliyeed meel kasta joogaa waa tahay Jibriil Cabdulle Jabra oo isna wariyaha kamid ahaa ayaa isna nadaawanaya inkastoo aan ku soo dari doono qaybaha dambe oo qadka waxaan jeclahay inaan idin maqashiyo codbaan idin maqashiinayaa codkaas waxaan rabaa bal inaad garataan codka ayaa gartay inagoo dhan waan garanayna dadka warka akhrin jira saaxiibta Shaadi iyo Jaakad iyo hadda kan noogala jira fiican astaanti warka haye Mas'ud adigu maxaad dhileed waxa tahay qofka nagu daad yar hadda inkastoo aniga ka yar aad baad u mahadsantiin marka hore aad baa ugu faraxsanahay in maanta bahadeedii indhaha saxaafadda aan kula furtay oo iga soo caawisay nolosheeda saxaafadda inaa bilaawdo oo khibradeeda iyo maskaxdeeda sida hadda u shaqeynaysa inteeda badan aan ka soo dhaxlay inaan la joogo oo aan la sheekaysanayo iyadoo adduunka dunida dacalada la kala joogo Honofreek waxay ahayd meel college kaliya ma ahayn warbaahin bulshada la hadashay laakiin meel waxay ahayd ay wariyaasha ay wax ka bartaan iyo dadka kale saxaafadda mihnadeeda ku jiro ana waxay ahayd meesha ugu muhiimsan ee nolosheeda aan ka bilaabay ama nolosheeda shaqo ama waxbarasho ee saxaafad ahaaneed waana meel aan xasuusnaan doono inta ka dambeyso nolosheeda inta saxaafadda ku jiro waxaan jeclahay madaxa Fardoso inaan siiyo Fardoso ku soo dhow maxaad aad dhihi lahayd adiguna muddo aniga ahaa 8 sano ku dhawaad waa adiga
waa tahay farax aan ku laabto bal codkiina u hagaagay farax halo farax waa tahay jacket maxaa intaa ku dari lahayd sidio horta asxaabta caawahan afriig ka tirsan ee runtii barnaamijkan isugu timid aad iyo aad iyo aad ayaan u salaamayaa aad baan ugu faraxsanahay in caawa intaanoo qofood oo asxaabtii hoon afriiga oo shaqaalihi ay isugu wada yimaadaan horta marka hore barnaamijkan aad iyo aad marka labaad waxaan rabaa inaan isxasuusino in aysan ka dheerayn sanad guridii 13-aad ee shirkaddii warbaahinta hoon afriig oo shalayta ku beegneed horta marka hore aad iyo aad inaan wada xasuusanana runtii muhiim ayay u tahay asxaabta marka barnaamijkan ka qayb gelaysa waxaan jeclaan lahaa marka hore in injineer xasan xuseen oo hawsha wax ka haya bal uuna maqashiiyo cod aad adinkuna dhihi doontaan alla ilaah kana kii hore inuu ka sii staay macquul tahay haye xasan aye akhyaari waa la wada maqlaan rajeynaya codkaas wallahi waa xamaasad weyaan aad iyo aad waxaan jeclahay waxaan ugu soo biiray jabra hadduuna maqlayo waa tahay jabra jabriil mana maqlaysaa waa agaag haye sii wada jack heestaasi iyo muusigi hadday runtii warka looga hadlayay intuba waxay ka mid yihiin astaamihii rasmiga ahaa ee shirkaddii warbaahinta hoon afriig muusiga warka habeenkii la duubayay dulcad waan jeclaa lahaa inuu khadka ku jiro laakiin kuma jiro waxaa loo qaaday cod muusig ka horreeyey iyo kan midka la qaadan doono waxaana loo sameeyey weliba barnaamijkii dooda wadaag ayaa dood looga qabtay labada muusig midka la qaato runtii waan xasuustaa awilaa daadihinayay aniga yar kale oo bashiir layr ayaa ka doodayna kan ayaanu codkii inta ugu badnayd helay in muusigan laga dhigo muusiga rasmiga ee warka idaacadda hoon afriig 99.9 megahertz sidaas ayuu muusigaani ku soo baxay markii ugu horreysay waxaan jeclaan lahaa runtii inteenaan oo wada asxaaba oo isku meel ka wada shaqaynaysay inaynaan marnaba ilaawin oan qalbiga ku hayno intii kale ee nala shaqaynaysay ee iyaguna hawshii aanay u suurto gelin inay caawo sidaan oo kale isugu yimaadaan oo ayna dhagaysanayaan ama na daawanayaan inaan iyagana dhahno hambal iyo akhyaaray waa asxaabtii hoon afriig iyo dhammaanba intii hawada naga daawanaysa nagana dhagaysanaysa ee dhagaystayaashii iyo intii taageersanay shirkaddaba ay ka mid yihiin marka xigta sidio marka xigta waxaan jeclaan lahaa runtii asxaab kale oo fara badanina way naga tageen oo halkii loo badnaa ayay aadeen kuwaana inaynaan hilmaamin
oo mar kasta iyo waqti kasta aan xasuusanno aad iyo aad ayay u wanaagsanaan lahayd. Mar walboon isu imaanana aan xusno asxaabtii intii shirkaddu ay taagnayd iyagu markaa geeriyooday oo tii alla u timidna inaynan iloobin, si mar walba aynu hawsha isugu sii dhiiri gelinana in aan maskaxda ku hayno ayaan rajaynaynaa. waa tahay jacket ii kaadi wax yar. Jibriil Cabdulla ayaa qadka ku jira. Jabra, ma maqlaysaa hadda? Si fiican ku maqlay sidii. Ma maqlaysaa ninka? aadan ku maqalnaa jabra. xageen nagala socotay? Waan salaamayaa dhammaan. Waxaan kala socday magaalada Stockholm ee waxaanta waddanka Sweden. Waan salaamayaa asxaabta dhammaan. intaan hadda ujeedo Cabdullaahi Jaamac, Carab Cardoso, Mascuud Sidi, Shaadiyo Sunni, Xasan Xuseen iyo Jaakar. ana maxaa uga booday? ana waa salaamay. way wuu sheegay. aad iyo aad aad iyo aad. haye, maxaad kulliba hadalku waa ka horreeyay? horta waa wax badan xoogaha ka waraa soo galay. waana ka soo daahay wax yar inta doodda socotay ayaan soo gaaray. waxaan ku biirin lahaa oo keliya waxaa nasiib wanaaga in mar kale aan dhammaan inteenan hadda qadka ku jirna aan is aragno dhammaanna ka wada tirsanay mid cadi kun afriik. waxaana ay tahay xusuus weyn oo qiimo leh innaga iyo dhegeystayaashana qiimo wada leh. waxaana dhihi lahaa isu imaatinkan amase muuqashada halkan aan ka muuqana waxay cadaynaysaa in weli kooxdii hon afriik ay weli wax ka noolyihiin. marka fikirkii iyo waxqabadkii weli wuu noolyahay, laakiin waxa warwaa keliya isku aruuris. waana jacsiyeynayaa, waxaana jeclaan lahaa in dhammaanteedna aan faatixada marno saaxiibadeeni geeriyooday bahda hon afriik ka tirsanaa. waxaa loo dirayayna sababtu waxay ahayd in meediyaha la aamusiyo, laakiin intaanba haddii weli ay nooshahay weli maana aamusin. ilaahay ayaana dadka aamusin karaa. waxaan ka wadaa qofka ilaahay xaggiisa tiisa kasoo dhammaata ayaa dhiman karaa. waana farxad weyn markaan inaan is aragno, inkastoo ay muruga tahay qaar naga mid a oo waqtiyada ka mid nala qaadan jiray inay maqan yihiin. mar waxaan dhegeysanayay asxaabta qaarkood oo ka hadlaya sidii asxaabtu isugu iman jireen amase waqtigii wanaagsanaa hon afriik aan ku wada qaadan jirnay. runtii ka shaqaynta media gaar ahaan idaacadda hon afriik waxay ahayd idaacadda keliya ugu horreysay madaxa bannaan shirkaas asaxagatayadan ugu wanaagsanayd. wixii aan qabanaynayna dhammaanteen waan ku wada qanacsanayn, waxaana ay u muuqatay in bulshadeena ugu adeegano dhinac walba, dhinaca wararka, dhinaca arrimaha bulshada, dhinaca sportiga, dhinaca muusiga iyo madaalada. waxaana aan aad iyo aad u xasuustaa in kooxdeennu ay ahaayeen koox dhammaan isku duuban oo marka meesha un qaar inta badan shaqada ku saaxiibay, laakiin aad ayay aan u wadaagi jirno shaqo wanaagsan. marka waan salaamayaa. waxaan jeclahay waa ka wada qaadeen salaanta dabcan. barnaamijka waxaan jeclahay waa dareemi kartaan, dadweynuhu waa dareemi karaan intaan oo saxafi oo hamar hawada toos ku ah in dood ama sheeko la wadaago waqti dheer ay qaadanaysa. waxaan jeclahay bal hal qofkiiba inuu shan daqiiqo igu soo koobo wixii ugu qosolka badnaa ama ugu yaabka badnaa muddadii uu saxaafadda ka shaqaynayay waddanka weeye, hadda dibaddan joognaa laakiin waddanka uu joogay, ugu yaabka badnaa uu caawa rabo in dadka idin daawanaya aad la wadaagtaan, maadaama hadda aad joogtaan meelo ka baxsan waddankii, dadkiina ay mar walba markaas ay xiisaynayaan inay ogaadaan wariyaasha maxaa ka yaabin jiray, maxaa ugu yaab badnaa ama maxaa ugu qosol badnaa. waxaan jeclahay inaan ku bilaabo jacket, ma ahan inaan ka hadlayno, waa ogahay waddanka dhan yaab ah, laakiin waxaan jeclahay qayb yaroo dadku markaa ay ku madadaalan karaan. Zidi, adiga iyo asxaabta kaleba runtii waa salaamayaa. mana ahan farxad keliya ee murugada laftirkooda iyo dhibaatadu meesha ayay ku jirtaa, maadaama dalkii iyo dadkiiba ay murugaysan yihiin oo dhibaato badan ay jirto. waxaan rajaynaynaa ilaahay inuu naga bixiyo dhibkaas dadka iyo dalkuba ay ku jiraan runtii. Sidiow, runtii aniga maalintii iigu naxdinta badnayd markii la yidhaahdo waxay ahayd maalintii laba mas-uul oo shirkadda ka wada tirsan ay hal mar TL u timid. horta maalintaas ayaa iigu murugo badnayd oo ahayd maalintii iigu madoobayd runtii. marka aan xaqiiqda dhabtaa ka hadlo, waxaan rabaa inaan sii raaciyo
maalin kale iyaduna aan aad iigu dhibadnayd waxa dhacday inaan waxa raacday baawarka soo raacnay aniga iyo saaxiibkay Xasan Xuseen isku baskin aan soo raacnay runtii een waxa la soo marayay wado qardajeex ah meel aan laga filayn marka ayaa waxa ku jiray ciidamada Itoobiyaanka oo xilligaas meesha joogay ee agagaarka Carafaad dhanka qoyo ka xigta meeshu waa bacaad la marayo laami ma ahan baabuurka dad badana saaran baabuurtii dhan ayaa soo maraysa meesha si lama filaan oo kidisa ayaa ciidamada Itoobiyaanku waxay u soo xabadeen baabuurkii aan saarnayn waxa dhacday marka aan aniga Xasan isku kursiga fadhinay waxaan rabnay naftu oraday kugu aamintaa baa lay runtii waxaan rabnay inaan daaqada ka baxno waa isku daynay laakiin nasiib darro nimankii naga dambeeyay ayaa iyaguna daaqadii aan rabnay inaan ka baxo isku dii inay ka baxaan iyaguna marka waxay gaartay xaaladii in ay markaan xagga u riixno daaqadii iyaguna ay soo riixaan markaan sii riixno ay soo riixaan ilaa xabadeena way socotaa inta marka dhibaatada runtii maalintaas aad iyo aad marka waxay noqotay inaan wada hadalno dhahno wareedda balukaadii aan wada baxne haddaan isku riixno dhibaa imaanayay oo aan meesha ka bixmayne marka halhalban markii dambe uga baxna meeshii baabuurkii dhexdiisana qaylada ka sii yareysay ee ay u dhacday iyo heblay ku dhacday iyo sida haddii nin walba lugta cagta furanay noqoto duurkii ayaan ku sii carnay markaas marka lama soo koobi karo ee dhibaatooyin ka dhacday waxaase ayaduna jirtay maalin dhamaan waxaan jeclahay haduu jiro qof kale oo sheekada sheeko ku xasuustay waxa la yiri sheekaba sheeke keentay waa sidaas waxaan maleynaa qof kale oo sheekadaas wax ku daraayo inuu jirin oo sheeko noocaas oo kale ay ku dhacday waa wada qososheen oo u jeeday Tito Bianc mid dhib badan ayaad maalin aniga oo subax soo shaqo tagay hono free u socdo wadada way xirnayd gadaal dhinaca gubta aan shaqada ka soo galnay anigii I don't know inuu ahaa maleynaa dunida Allah naxariisto walaalkeed inuu ahaa maleynaa yarka farsamee qaanka ahaa markaan dhinacaas ka soo galnay aan waxaan ku imaanay iyadoo wadooyinka dhan Itoobiyaanka ay xirxirteen maalintaas ugu yaraan 4 saacadood aan waxaan hortaagnay idaacadda horteeda anigii wiilkiina loo diid inaan idaacadda galno ilaa ay soo baxeen maad iyo Allah naxariisto iyadoo noo qof kale mu ahaa oo Itoobiyaankii hal saac kale laga suugay inaan idaacadda galno waxaan jeclahay aan ka nimaano wadankii waxaan jeclahay waa la wada aamusay wadankiina hadda markii la yiraahdo maxaa kugu yaabnaa malaayiin yaabba jirtay marka waxaan jeclahay qurbaha hadda joogtaan hadda qofkiina ma joogo wadanka bal waxa ay iga warantaan bal qurbaha maxaa idin kugu yaabnaa isagu jabra aan ku bilaabo een saaxib mid waxaan jeclaan lahaa jaakad tii wadankii inaan wax raacsado qurbaha kulli wax saas aan u shakeel waa wadan cusub oo timid magaalo cusub oo timid dal cusub dad cusub oo cusub haye aasidiyo waxaan jeclahay waxaan mal aan qiyaasaya jabra qadka ka yar cuslaaday jabra wuxuu ahaa qofkii ugu horeeyay maleynaa qurbaha soo aaday Abdullah Chama hay ma had ku dareen leedahay Abdullah Okay ka hadalna salaam Abdullah codki iyo muska ana mood saar oo loo rar la hadayo waxaan diyaar markaa wax qoraa qoraalkayga la dhigo oo meesha waxaan horta rabaa inaan ka hadlo marka laga hadlo waxyaabaha farxadda ah ama naxdinta ama runtii layaabka oo aad bay u fara badan yihiin in la soo xasuusto oo si degdeg ah aan soo qabanayno runtii waqti badan ay qaadanaysaa laakiin Soomaaliya aniga markii igu dambeysay waxyaabaha igu qasbay inaan go'aan qaato waxaan u maleynaa inaan ka mid ahaa dadkii ugu horreeyay soo orday dadka qaar oo Nairobi ugu imaaday waxay dhahayaan waa fulaya ahayd adaa u soo hormaray dadka laakiin dhamaantood ay ka daba imaadeen markii dambe waxaan xusuustaa anoo idaacadda markii ugu horeysay dagaalada Itoobiyaanka ay bilaawdeen macad kasimid agtiisa lagu baabay baawur ay wateen lagu gubay dhibaato badan ay halkaas ka gaartay anigana aan runtii idaacadda subaxdii aan soo aaday jiray oo shaqadeedina aan subaxdii hore imaado oo programi aan ka qabto isla markiiba waxa ilaa hadda ma kala sheegi karin inay ahayd wax ciyaara iyo wax ku talagala telefoon aan tan la ii soo galay waxa ligu dhigi jiray
هذا جوجين وحنا ودت وحي إلهي قدرك وقول دعاء أنا جانا وحنا جوا وحنا وحي إلهي قدر ما هذيكم حاسمين ربتي إيش هيك مركوا وإلا مركز من صوب حمان كستوا حليدا وحي إلهي قدرك وقول دعونا مركوا وحنا قياسا إن رنتي آدي أنا وح لوجح ما ذي تأصحاب بدنا نلاش قين جري إنا وحيابها إنه عاصا يكون بحين أن إلهي أن قبر يا جنادي فردوسين وكورابيو مركوا وحنا سليا هي آد بأطرب بنيد وحي صومالي نجس الراعي مركا mid kalena runtii xogaa marka qaar waa marka isweydiiso waa la yaabaysa marka inteena meesha wada joogi jir maanta mid keenna oo san xamar joogin qadka qof ku jiro xamar joogo anaga naga mid aan la arkin taas waxa weynaysa dibaatadeena soo gaartay inay ahayd wax dhaba oo dhamaanteena nagu soo qasabtay inaan soo wada baxno sunni haye maxaad ku dar lahayd aniga wali iga fiican horta sheekooyinka oo waxyaabahaas wali iga fiican xasan xuseen oo kali baakaaya caaw inuu inta joogay jaclaalahay oo sagna barnaamijkan uu ka qayb qaato sababtoo ah baakaaya waa nin inta badan waxyaabaha la yaab kala arabiyo ahaa jiray oo ka sheekay aniga baakaaya horta igu qosol badnaayo sababtoo ah nin inta badan shaqeeyay sunni mid aan ka dhaxgalo waxa mar la ii sheegay waxa lagu yiri sunni oo baabuur ka soo raacaya basaska yarka BL ka soo raacaya meesha la yiraahdo Black Sea in markaasi uu nin tuug dadka moobilada dadka qaata uu yiri oo bustooladaas ku yiri uu yiri moobilka keen marka sunni waxa la yiri wuxuu u maleeyaa la yiri in bustoolada caag tahay markaas uu yiri la yiri iga lix waxaan caaga marka madaxu kaga dhuftay halkaas uu gag siyaabay madax markaas uu yiri hoo marka waa sida dadku ii sheegeen maxaa ka jira sunni taa dhowr mar moobil waa la iga qaatay xamar laakiin haddana hadii oo heerkaas oo bistoolada madaxa laiga dhufarta islama gaarin oo haddii moobil keen yara moobilka waa iska dhiibi jiray heerka oo inaan isku adkeeyay moobil nafsadeeda ka qiimo badneed marka moobil iyo wax lamid inaan isku dhijiyay aad ay iigu adkeed sababtoo moobil wax la iska heli kara laakiin nafta aad u muhiima wax qaali ah marka muddo dhowr mar way iska dhacday waxyaabahaas laakiin sida inta badan dadku sheegayaan uma dhicin laakiin runtii haddii laga hadlayo waxyaabo aad u yaab badan oo sheekooyinka xamar ka dhacay ama haddii ahaa waxyaabahan qosolka ama faniga ah horta inkastoo baakaay uu aad nin ugu fiican ahay waxyaabo badan uu aruurin jiray haddana laba qof oo intana la joogta hadda waxaan filayaa iyagana inay aad ugu fiicanyin faarax beerre oo kale iyo xasan xuseen oo kale xasan xuseen wuxuu aha nin aad u sheeko badan markaan idaacad isla joogno weliba sheekooyinka ugu qosolka badan uu ka sheekay jiray laakiin xasan caawa ma hadloy maxaa dhacay xasan xuseen iyo faarax beerri inaad weydiiyo sababtoo xasan xuseen gaabt marka la isku yimaada ninka ugu sheekada badan ee ugu qosolka badan sheekooyinka ugu qosolka badan sheekay ahaa jiray iyo faarax beerri weliban asna habeenkii dan oo asna meesha isa jiray marka labada qof waxaan filayay inay aad ugu fiicanyihin xagga waxyaabihii qosolka badnaa ee dhacay waxaan ka dhexgalay hal mar sidii baakaay waxaa igu maqaala hadda markuu xamar joogay inuu soo gashtay funaanad dabarka ugu qorantaa intaad idilin i wareyso abdullahi laakiin hadda baakaay anaa hadda muqdisho ka yimaaday baakaay weli wuu shaqeeyaa idaacad ka mid idaacadaha muqdisho ka shaqeeyaa weli barnaamijyadiis mid kuwa lamida wadaa iyo ciyaarihii oo dib ugu laabtay waxkalamenwuxuuqoraaaaaboo kale kudir laa waxay horta baakaan laftigeyga waxaa iigu dambeysa waxaan kusoo aragnay garowe 2010 ciyaarihii gocolada lagu qabtay garowe isla joogna baakaay marka runtii waxyaabuu ka sheekeenaya hadda arto waxa nin aad u yaab badan oo weliba xataa rebulan o dhan markuu yimaada garoonka ninka u shactiray ahaa jira garoonka ciyaaraha marka lafta isugu yimaado fanaaniintii la keenay ee shactirada loogu talagalay wuxuu ahaa ninka ugu badan ee garoonka shactiray microfoneka qaadana isaga dadka u shactiraynaya marka runtii wuxuu ahaa nin aad u mucjiso badan oo baakaay marka si walba laga fiiriya gar weyn inta la baxo weliba ninkii garka xiirin jiray maa gar weyn isagoo wadaada u malaynaysaa ninkii marka wuu aad u isku bedelay baakaay runtii faarax bal aan ku celiyo faarax hadda ma nala socotaa macnaha wuxuu yiri xasan xuseen oo farsamada ii fadhiisan lahaa ilama joogo oo farsamada ii toosin lahaawaxyaalo badan oo qosol badan waa jira ayaaliha waxay u kala baxaan wax oo public loo sheegi kara iyo waxyaabtanna waa waxyaabaha oo maaragta waa iska daynaynaa oo maaragtay xaafadan ama meelaha weli intii isbaaro lagu dhigtay ma tiri weriya ahayn imayo ninkaas aan ahay laga qallay weriya inaan ahayn waa ogyihiin waxaan rabaa hal mid oo igu qosol badneed inaan sheego aye intii hoon afriig la joogay maalin maalmaha kamida
nin wariyaasha kamid ah hadda aanan magaciisa sheegaynaa wuxuu sameeyey reporterada kamid ah war inta duubay magaalada iska aaday kabacdi wuxuu tegey meelaha shaaha laga cabo anaga aan dhahno buushashka kadib warkiisa waa duuban yahay warkiyaa soo galay waxay dhaheen faahfaahinta warkaasi waxaa noo haya hebel faahfaahinta warkaasi waxaa noo haya hebel markii layidhi dadkii buushka jooga waxay dhaheen been badanaa waaba karaa ninka meesha aanu joogaa say ku dhici kartaa marka waxyaalaha qosolka badan aad u badan yihiin marka intaasaa kusoo kulanaaniga meeshaan qurbaha midda igu qosolka badan waxay ahayd aniga waxaan joogaa meesha waddankan turkiga dadka waddankan turkiga ku nool waa dad aad iyo aad u jecel inay ku wareystaan oo wax ku weydiiyaan waa dad soomaalida aad u jecel yihiin iyo muslimkaba marka mararka qaar waxay ku weydiinayan waxay ku leeyihiin niyahu waddankiina shaah ma laga helaa waar maay ku leeyihin macnaha shaah ma laga helaa waddankiina marmar waxa iskakaa weydiinaya jalaatay ku tusaya waxa ku leeyihin jalaatadaan oo kale waddankiina ma laga helaa yaanyo waddankiina ma laga helaa niman waaweynaa ku weydiinaya is leeda nimankan waa mutacalimiin marka si aan ugu jawaaba ma naqaan waxawaaye waa iska maogtahay wax qosol la waayo marka waxay t v da ka daawdeen soomaalida baahida badan haysa maxaysa dhaheen waddanka baaba waaye waddankii macnaha waxay sheekada waxay maqleen waddanka baabaay waa laga soo kala tegey waa laga kala waxaasmay marka hadda kore waxaa la yidhi masraa nin waxaa la weydiiyey ninaa waxaa la weydiiyey waxaa la yidhi waddankiina guryo ma laga helaa guri ma leedi guri markaasu wuxuu yidhi waddankeena niyo runtaa waaye waa nin afrikadan kale ka mid a nin masaariha weydiiyey markaasu wuxuu ku yidhi waddankeena guri dhan maba leba xaggee ku hoyatiin kaasu wuxuu yidhi geedahan fuulnaa geedahan seexanaa hataa wuxuu yidhi safiirkiina geedaho wax ka seexdaabe ninkii masaarida waa xanaaq wuxuu yidhi see ku dhihi kartaa waxaas waa qalad macnaha see ku dhahda wuxuu yidhi adiga see ku kaanta inaad tidhaahdo waddankeena guri ma leeya waddankeena hadduusan guri lahayn safiirkiina xagga seexdaabe farax maxamed weli khadkii waaye laakiin marba farax meri marbuu iga qosliyey wuxuu yidhi waddankii wax walba waa la geeyey markii qurbaha la yimid maaragtay dadkii qurbaha yimaadeen wax kasta waddankii waa la geeyey macnaha haddii noqon lahayd maratay horumarkii wax walba oo qurbaha inta laga qaaday waddankii maaratay waa la geeyey lakin wuxuu yidhi waxaa la iloobu yidhi hal wax yaa garan kara intiina yaa garan kara halkaa wax oo la iloobay maxay ku soo celi sheekada waddankii wax walba qurbaha waa laga qaaday oo hadday noqon lahayd hoteello intii nashqadii laga qaatay qurbaha xagga laga furay jaamacadihii wax walba waa la furay lakin wuxuu yidhi waddanka maadaama xoogaa kuleel ka jiro barafkan albaabaha noo dhooban oo hadda kamarada markaan ku leexiyo meeshaan hortayda barafka saas u dhoobin yahay daaqadayda ayaa la iloobu yiri wax inta qaada waddankii geeyo oo maratayqaboojiya aniga maalintii igu yaabka badneed oo yurub aan imaaday waxay ahayd habeen aan kasoo degay waddamadan yurub habeenki markaan kasoo degay markaasaa waxaan watay jaakad yariisaan wataa dar iska caadiyaan iska watay banaanka markaan usoo baxay waxaan arkay eraboorka hortiisa oo qof iyo sigaar la yaa dadko dhan macalnin macalnaag hal qof oon sigaar wadan waa ka waayay maalintii habeenkii haar meeshaan wada sigaarka lacaba lagulaha sigaarka qabow waa lagu yareeyaa laygu dhahay marka taasaa igu yaabka badneed marka habeen kugu horeeya yurub imaaday jibriil haye maxaa kugu soo waa kaa go iyadoo war wada waxyaalaha dalka ka dhacay sidoo shaaga jeegay waxyaal la yaab naxdin lahaa jira naxdin iyo la yaab ayay lahayd habeen habeenada ka mida markii canshaada soo dhameyna inagoo soo rawateena oo socon xafadeena gaarigii idaacadda dadka lagu qaadan jira ayaan la soconay aniga iyo waxaa inta dadka meeshaan ku jira kolleyba qofnay lama socon lakin waxaa ka mid ahaa xasan cabdi axmed yare dadkaasi ahaayeen marka anagoo sii hoyana ayaa gaarigii ninkaan bakaaraha meel uga marayn ayaa rasaas badan lagu soo furay marka anagu markaasaan ka degay xaafadii jid laga galaan ku degay xaafadiina usii galran usii lugeyna waxyar laamiga noo jiray marka waxaan dhahay maadaama waqti dambe ahayd dadna meel kale uu waday waxaan dhahay intiintaas waa gala xaafadde aan ka degay ayaa kuwa meesha laamiga dhinaca istaagnaa baabuurka xabada ku fureen istaag ayay yidhaahdeen mid ka mid a ilaalada ayaa xabad riday markaas ayay xabado badan ku fureen waxaan xasuustaa baabuurka socdaa laga wada booday xitaa darawalkii maxamed cali baabuurka waday
awoodda socda ka booda wala ka aanay hadda abdi waxa orod ku degay nationka maxaa wala gaariga socda ugu war dambeysay nal gaariga kooga bala baawurki baro la kala xarray mid ka mid ah ilaalada ayaa baawurki soo laabtooday ee guri baro socdaanti uu degaraa oo rili piyaal afti soo geeyay markaas soo dadka inuu la soo wado suugada wuxuu wacay dadka ee xagga san jooga gaariga kaliya wada taruul ki amarti xabadii dhamaaday sunni min agaariga raadin gaariga la waayay oo ka wa ka dhacday ariyab lo ay ay shakada saaxan ku soo xasustay shaka kala Nairobi ka dhacday ayaan dhahay markii ma idaacad meesha ku taalo ka waranto magaalada Muqdisho magacyada kale magacyada qaar yahay Xuseen Baakaay waxaan u xuseenaa waxa waa magaciisa isaga noo inaa xusna ha qof marka ka shaqeyn jiray idaacadaha idaacad hana fi kamid ahaan jiray wariyash ka shaqeyn jiray laakiin markan idaacad kale ka shaqeynay ayaa la soo wacay marka waa subax hore weeyaan waxa lagu yiri waxaan aadinaa shaqadii bal banaanka taagan soo bax iga wax dhahay dadka kale banaanka ku taageen bal banaanka u bax kuwi kale soo socdaan Nairobi marka beenta ayaa aad u badan inta beenta la isku sheegay inta la soo taaho ninkan banaanka markuu u soo baxay uu isleeyahay baabuur baa ku sugaayay waxa sugaayay tugo intii asxaabta kale soo socotay in la jijibiyey oo mobaylkii laptopta laga qaatay ayay waxay soo istaageen markii ninkii banaanka yaalo oo jajaban meesha shaqada la aadi lahaana waxaa laga aaday isbitaal degdeg ninkii loo qaado marka waa waxyaabaha dhacdooyinka ugu yaabka badan marka la soo wacay ama shaqada loo wadaaday ama laga soo laabanayo dhici jiray waa tahay waxaan jeclahay dad badan shaqay bari leeyihiin maadaama maalin shaqo ay tahay waa iska soo gabagabayn doonaa yaa jecel inuu wax ku daro si fiican ku maqlnaa ana hor maraan try gareynaa hadla laakiin wali maqli waayey haye hadda kusoo dhawo aniga waxaan rabaa inaan ka hadlo waxyaabihii ugu yaabka badnaa iyo waxyaabaha ugu naxdinta badnaa sida barnaamijkeenaba uu ahaa markaan u laabano Muqdisho kale waxyaabihii iigu yaabka badnaa intaan shaqada ku jirna waxaa ka mid ahaa galab anigoo shaqada soo dhameeyay oo hon afriga hore taagan oo aan rabo inaan gurigayga soo aado waxaan naloo soo sheegay qof baa ka hadlaysan yahay codka qofkaasi waxaan jeclahay inuu haduu is ogyahay inuu mood saaro haye ana barowd marka waxaan naloo sheegay meel hon afriga sidaas aan uga fogeyn oo ceelka tubo weyna maal dhii jiray oo dab uu ka dhacay marka isla markii Allah u naxariistay mahada wuxuu ugu dhahay canabay meeshaas ma tagi kartaa mase dad kale aan u dirnaayo hadartan shaqadaadina waa dhameysatay may waa tagaya waa baxnay baska oo Ciise Cabdiyo meesha u socdo oo wadada warshada u socdaan sii raacay meeshii aan tagay meesha markaa tagay Islaamo wadada taagan waxay yiraahdeen soco inta meel ceel gadaashiisa ahayd oo laamiga aan saa uga fogeyn xero qaxooti oo la gubay ilaa xerada qaxootigaba waxaa loo gubay si oo ula kac camal ahayd meeshii markii aan tagay isla markiiba live aan soo galay barnaamijka madasha oo Falastiin markaas ay waday meeshii waxa ka jiray iyo siday tahay iyo xaaladii intii aan sharaxayba waxaa arkay ciyaalkii xaafada dhan oo dagaalamayo oo waxay soo maqleen wixii meesha ka dhacay marka nafta orday kugu aamintaa dhinacaas aan u cararay meesha gadaasheeda guri jingada oo qola meel ku yaal niwaayeel horta dhiyaan galay qolka jingada heedaan galay qolkii markaan gal hoos aan ka xirtay odaygu wuu isoo garaacay iga soo bax guriga iga duulaa iga soo bax adaara waa ku bari ama ka soo baxay meeshaan aan ku jiray ciyaalkii dhamaa intee maadeen jingadii dhamaa waa la fujiyay iyadii dhamaa waa la gadiyay qolkii dhamaa dhinaca kale loo gadiyay aniga marxad taagan dhinaca kale oo si carar guri dheer oo isku dhagan oo jingada afar qol camal ah haddana galay gurigii markaan galay waxaa igu imaaday wiilal oo kamid ahaa dadka hoodi soo waco oo idaacadda Capital Voice xiriir badan la lahaa oo dhalinyaradii meesha joogtana kamid ahaa oo dab ku soo baxay wiilashii waxay sameeyeen isla markii hon afriga ay soo waceen waxay u sheegeen in la idili rabo kale isla markii waxay imaatay meesha Nisantii hon afriga kale kulligii maawada taqaaniin aan raaci jirnay iyo staffkii idaacadda meeshii markay yimaadeen aniga markay irid kala xirtay iridii maamadii deganeed waxay ilaadahay iga soo bax guriga waa liiga duminayaa
anigin hadaan sabax meela aad ma lahan wiilashii oo laba wiil ahaayeen oo barnaamijkeeda oo aan ku tixna wiilashii markaas islaantii iga cilnaayeen gacmeeka idan waxa la hal iga soo bixiyay midan guriga ayaa la iga duwinayeen hal dilayade hono friga imaadeen markay imaadeen way soo gali waayeen meesha marka xabaday kor u rideen kor markay u rideen aniga waxa sameeyay sariir hoos galay guriga taalo xabadaha waxa ila noqotay aniga la igu ridaayo kale bis baaki saa ugu jiray wiil muqtaar la dhaho staffkii hono friga kamid ah waa soo jiidaa maanta anigana waxaas leeyahay waa markaa dhimo laheyd dadkii ku jiidaayo kale marka waxyaabihii ugu yaab ka badnaayo hono friga aan ku xasuusto waxyaabahaasaa kamid ahaa waa tahay anab cabdullaahi jaamac baa madaxa loo leeyay cabdullaahi maxaad ku daraysaa waa tahay cd cabdullaahi faarax ballan farax ina maqlaysaa codkaagu waa maqlaynaalaakiin wax ku darnay anaga ka aamusayna hadal adiga waa la maqli karaa xoogaa macquul uu gaaban yahay ma ahane meesha ugu dambeysa aan ka bilaabaa qof walba maxaa kugu yaabanaa haye aniga horta yaabka yaabkiisa meesha maarata qof waliba maaragtay yaab lama dhihi karo waxa aragnay iyo waxaan kasoo tagnay waa kala yaab badan yihiin meeshaan waxaan ugu yaabka badan waxay tahay dalalkan hadda aanu ku noolnahay dhaqanka aan xagga ku hayna dhaqanka duwan baa yaallaba markii wiigii horreysay aan soo galay aniska hadda markaan imaanimahay ka hor 2006 waxay ugu yaab badnaa markaan arkay baabuuro saf ku jira oo laami isdaba yaalla oo cidna saarneyn oo cidna ilaalinayn oo garaashna aan ku jira markaan arkay baabuurta dadkii iska lahaa inta uga tagay yaa u ilaalinaya baabuurla kala dhacaytaasaa ugu yaabadeed iyo waxaan kusoo aaday waqti winter oo qabooba ah iyo dadkii o dhana wada dadan maan yii gaalada waa isqaawiye maxaa loo lahaa markay anaga nabaada keliya dhar iska dhigaabaya labaasaa maskaxdeeda kaguuxay waxay ugu yaabadaa waxaa kaloo markii dambaan arkay caruurta halka ku dhalata iyo hooyadii soomaaliya ka timid oo loo kala turjumaya marka taa igu yaaq badan waa hooyo iyo wiilkeeda ama hooyoi gabadheeda loo kala turjumaya ilaa hadda waa jirtaa qof kaloo turjumaana imaanayo cilmiga hadlaayo waxaas uu leeyahay hooyada hadlayso waxaas uu leeyahay dadaa lacag ku qaataa mushaar ku qaataa sheekada kale ugu yaaq badan ingiriis aan ku arko waxay tahay wadaad haddaa u bahato sheekfaraxad saxafi ma maqlaysaa faraxad ha keliya ma tihid xagga fankana waa uu ku jiraa oo heese badan uu sameeyey fan badanaa jiray wax badanaa jiray oo dadku waa ogyihiin marka bal xaggaas hadday tahay xaggii saxaafadda xaggii fanka maxaa hadda kaaga baxay maxaa kugu yaab badan fanka marka hadda eegto marka la yihahdo faarax fanaan ma aha jirtaas waa xasuustaa inaa fanaan kooxdi iftin marka hadda waxaa iga sii guuraysa hadda faarax weriye ma ahaan jirta hadda nolosha keenaysa mar wal meesha aad joogto nolosha keenaysa sheekada dhameytii yaabka waxaa kaloo igu yaab badnaa wadaada loo aan u baahda mar oo qur-aan iyo akriyay wuxuu ugu yiri meeqa saaca ubaaa lagu akraa saacada lagu xisaabto baa wax walba shiika hadu shan saac ku akriyo saacaddii todoba baan wey marka dhaqamada halka yaalo iyo dhaqamada kasoo tagnay u wax kala duwan waayo aniga midaan ku darsanaa yurub waxyaabaha lagu arkay waxaa ka mid a haddana soomaaliya markaan joogno kale maamada caruurteeda cunuga ay aragta inuu qaldan yahay ama cunugii a rabto inay si tartiiba cunuga ama hadduu maqlo way dili jirto inta waxaa aragnay waalid ilmihii ka cabsanaayo oo cunugii aan waxba la dhihi karin oo waxba lagu sameyn karin oo la baryayo saan samey oo cunuga waa iska celis markaa tira waxa lagu leeyahy maya cunugaa daantaabta dhow waxaa waay baxaraa ku jiraan
يورب وحيابا لوغو يمادي هوي المهد لغا قادنا ايو تدبع عنوك سديد عنوك اي سو كريس هال مرنتي لدرير صدو انا ديب لوغو سو علينين وحيابا سايقو لأي عبادان انا يورب انتاي مادان قوات وحان ربا هل ميد انا راح سادي سور قلتا ميد فارح ايه هذا مركو كهلا مركو اوغو الرئيس اللي بادا كوني اللي حدي باورت صفنا وارك سو حامر ايكو برو قران سنتا انا ايو واقعان سو قلا وحيقو يابند مركا سو ارنتا سو ارن لميدان اركي وقتي قبوي هاد شاديد دبعان آلي وحسوستا هال وقتيان وضي ماني مركا مركا بنانك سو بحي عن ربا مقالة دينان كسو اديكتو وحان لكل من مقالة اتسو عطا ايسن جرنبا كاسا وحان ديبو حسوستا حمر مركا دقالة دا يدعان حافظة على يقح جري كده وحان دور ماشا اني وملايقة حسي وحام اسو حجرا وحان ملايقة وحان دنك قحي جري مركا وحان الله يابي وح سعودة اي وح الباب فران ايميل شقيها دار ربتد ايميلا كأذي قلت انت ويسو حريين وانا انت الباب كسكريح دي قدها اوقشد مركا وحان دور ماشا ملايقة حسي وحان دنك قحي جري وحان الله يابي هل يران قدر ايام ماشي في فيسبوك مرك دعاء وحالة طورة وحلى هذا بلورن أو حالة طورة خو ماله ده قف وكوع صباح لو قرتها مركا بعكس بلطورة مركي محور رازنا بالو موري موري يا صاح السنة يا موري هو مين يا شال صاح السنة لا ولا قص برد بقول إذا صاح مسك عادي قارنينا نجوه بيا نقول له نجوه بيا أما الدجال يا واحد نجوه بيا أما الفيس فيسكوين فرح رق واحد بدن هيان لكن واحد مودا حوار كود دي بيسكون ديجاين سني شبر أيوة دومنا هيان كذا لي سكسي ديجاين أسيديو شاكت أسيدي وأكون مقلين هاي وحن ربا مركب قربها اللي ما ذو واحد بدن أرنتي الأركيا سيدي فرح شاكي أديكوا مسكح على يكوجرتهم مقدشوا يجوده هذه حالة سيدا هيت هذا هل كانتي ماده؟ أنت المقاعد قشمر كاد راشين كاد عنا لهذا عن تلو جيرا هذا الله بيه تبان مليان بحم حد هلاي. الله بيه. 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 العقد التركي قال ليرة ليرة ولير ت ال أيكو قرآن تركيش ليرة وايد لكن أنت بدن واحد استعماله هل كشلين ماشى كأيت هل ليرة لبشلين لب ليرة سداس وكلا لو استعماله وعكلا لا استعماله مليون لب مليون سدح مليون سداس وكلا مركا دعوين قال كان كده كميت هاي نبى أنتم مقايد قالي مركو راشنكو أنا وحال ليرة لبيه تمن مليون بيه ماشى نوقع سبيه waadoon tumarka marka isagu ayaa banow meesha taagan oo wax uu kaga jawaabo la yahay xaal ku sida uu yahay ayaa nin meesha soo galay Soomaaliya markaas ninka ku boodiyay waraade war ninkan bal wax uu sheegay la dhageyso muxuu ku yiri kiye wada hadleen 12 milyan bixi waxa uu yiri lacag ma haysa adiga ha meega taysa intaas ay idib 20 leer 20 leer 20 kii loo dhiibay 8 loo soo celiyay 12 kii milyan sidaas loo goost wuxuu yiri marka war waxa maanta aan la yaabana 12 shilin kii uu ninkii goost marka taas waxa lamida nin ajnabi markuu tago Soomaaliya ee la yiraahdo koob shaah markuu cabo la yiraahdo 1000 shilin keen كوشيل صح صوبتا 12 مليون كنا قت مركه waxay tahay wadankan hadda kor mar aan dhaweena waxa ka dhacay sicir bar marka lacagtooda waxay gaartay in halkii liiro oo magac la baxo ah 1 مليون inuu la baxo sida hadda anaga halkii waxa noogu yar waa 1000 shilin 1000 shilin marka lacagteena marka sicir bararka in laga sameeyo la rabo waa in shilinkii iyo leesku wixii leesku hadhow leesku sameeyo haddoo marka qofkii marka koob shaah uu cabo ama wax oo maaragtay oo lamida hal macna hadda anaga waxaan markeen ugu wareeday waxa markeen hore waqtiyadeen hore hal shilin iyo wax la isticmaal jiray hal kumi wax saas waxyaalaha yar yar la isticmaal jiray laakiin maanta waxay maray meesha ugu yar ee la isticmaalo 1000 shilin 1000 shilin marka shilinku waa lacagteenii meesha lacag kale ay ka yihiin dollar maxaa la yiraahdaa waxyaalaha ay ka yihiin marka qofkii inta ajnabiye oo xagga taga ama dadka qurbahan ku dhashay oo qurbahan ku koray la yiraahdo
waxaad keentaa koob shaacabti kun shilin keen markii la yiraahdo waxay noqonaa inuu yiraahdo waa yaabaya koob shaaca kun shilin se ku dhacday sidiow adinkoo maatan waxaan jeclahay inaan aan fasaxi doono hadday jiraan dad naga mid a dadka hadda barnaamijka nagala qaybgalaya oo beril subaxii hore shaqo aadaya inay maaragtay dadku shaqooyin badan ay leeyihin waqtiguna waa xilli dambe yaa waxaan rabaahaye janis yar inaan uga faa'iidaystaan rabaa kulankeenna caawa haye wax kale maa runtii xalayto magaalada muqdisho waxaa ku aqal galay ibraahim maxamed aadan oo ka mid ahaa shaqaalihii shirkadda warbaahinta horn afrik iyo cabdiqaasin macalin oo isaguna ka mid ahaa shaqaalihii horn afrik marka hambalyada inaa idin wada gaarsiiyo oo aan maaragtay dhammaantan uga faa'iidaysano janiskan waa muhiim si fiican hambalyaa leenahay waynaa u hambalyana wayan waa u hambalyana laakiin su-aal yaraan rabay inaa meesha ku darsadee sanadka waqtiga isku soo aaday labada isugu aadiyeen mise waa wax kalaa jirlabadoodu waa yaaba inay isku mar hawshaa samaystaan ayay ku taamiyeen marka maaldhaweyto markii ibraahim xoogaa la xiray ayay dib u dhacday marka shalayto ay hawsha dhammeeyeen asxaabtii horn afrik oo dhanna way isugu yimaadeen marka hambalyo ayay yidhahdeen asxaabta naga gaarsiiyey aad barnaamijka habeen dambe isla wada gelaysaan marka hambalyaanu leenahay dhammaanteenba hambalyaanleenahayyarkiinnele ahaana isagana wiilaa u dhashay talyaaniga bishii lasoo dhaafayasxaabta iska warhayso okay soo gebagabayneynaa marka qof wax ku daraya ma jiraa intaan soo xirin inaan intaadan xirin inaan ku gebagabeeyo waxaad ogaataan akhyaaray idaacadaha muqdisho ka shaqeeya inta ugu badan shaqaalaha ka shaqeeya waa shaqaalihii shirkadii warbaahinta horn afrik horta marka koowaad sida ay uga shaqeeyaan idaacadaha caalamiga ah ee aad dhegaysataan gudaha iyo dibaddaba waa shaqaalihii horn afrik inta ugu badan marka meeshaas waxaa ka muuqata runtii waxqabadkii shirkadda warbaahinta horn afrik aad adinku maamulka iyo shaqaalaha iyo howlanaba ka ahaydeen aan ka wada ahayn ayay tahay taas inay caddaynaysaa waxqabadka rasmiga ahayd waana mahadsantiin waata farax ma wax maad nagu soo xiri lahayd farax waa tahay waxaan jecelnaa waxaan jeclahay inaan intaa kusoo gebagabeeyo waxaan aad iyo aad idinkaga mahadcelinayaa barnaamijkan inaad nagala qayb gashaan oo intaasoo saxaafiya hal mar isku yimaadaan oo weliba gaar ahaan ka tirsanaa shaqaalihii warbaahinta horn afrik waxaan jeclahay inaan kasoo bilaabo dhinacaas jabra ayaan malaynayaa inuu rabo inuu wax ku daro intaan xirin waxaan ku faraxsanahay inaan kulano waana barnaamij qiimaha ayuu ahaa asxaabtii saaxiibadeen intaan waqti badan aan ismogeyn qaar badan waa wada xiriirnaa inta kale waxaan leeyahay saaxiibiya xiriirkeenu insha allah ku noqon doonaa mid joogta sidiina waan ku mahadcelinayaa aad iyo aad barnaamijka waxaa igala qayb gelayay cabdullaahi jaamac sidoo kale waxaa barnaamijka qayb gelaysay canab maxamed maxamed sacuudi sidoo kale shaadiya iyo weliba sidoo kale sunni markaan aan warka gaagaabinaya waxaan rabaa wejiyadiina in la arko iyo sidoo kale jibriil oo qaybsan iyo xasan xuseen iyo waxa isag fadhiya iyo ninka kale oo jaakad ah sidoo kale faarax beerey iyo firdowso uu qadku iyagana markaas hadda nooga maqan oo wejigooda intusi karin ayaa barnaamijka igala qayb gelayay sidoo kale dulcad oo ka mid a mas-uuliyiinteeda shirkadii warbaahinta horn afrik dabcan waxaan jecellahay inaan intaa kusoo gebagabeeyo daawadayaal idinkuna daawada shidiin aad ugu mahadsantihiin barnaamijka oo celisa waxaad ka daawan doontaan wariyaha.com ama efmedia.com ayaad ka daawan doontaan ama sidoo kale asxaabta hadda barnaamijka ka qayb galaysa profilkooda ayaad ka daawan doontaan isagoo celisa haddii ilaah karaali noqdo waxaan leenahay sidaa iyo nabaaddiino nabaday nabadgelyo